munaasabadana lagu weyneynayay sanad guuradii 41 ee ka soo wareegatay marka la aasaasay ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee ODIS oo ay soo qaban qaabiyeen mas'uuliyiinta iskaashatooyinka Soomaaliyeed kaasi oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee iskaashatooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho intay munaasabadu socotay ayaa waxa goobta lagu soo bandhigay tartamo ciyaaraha xarag jiidka ah oo ay ka qayb galeen qaybaha iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee ODIS waxaana lagu soo bandhigay waxqabadka iskaashatooyinka iyo horumarada ay ku tilaabsanayaan gudoomiyaha iskaashatooyinka gaadiidleyda gobolka Banaadir Daahir Maxamuud Dirir iyo gudoomiyaha qabanqaabada iskaashatooyinka ee munaasabada Maxamed Abuukar Afrax ayaa ka warbixiyay ujeedada loo aasaasay ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee ODIS waxaan leeyahay waa maalin hambalyo iskaashatooyinka af Soomaaliga ku hadasha ee iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaan maanta u hambalyeeynaa iskaashatu qabiil maaha siyaasad maaha waxaan raamad soo u tilmaano meesha loo guulaa qabiilka meesha uu loo guulaa in loo guulo iskaashada xirfada lagu noqdaa qabiil uma noqdo xildhibaan Dr. Cilmi Maxamed Nuur oo kamid ah guddiga maaliyadda iyo qorsheynta ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in ay la shaqeyn doonaan iskaashatooyinka Soomaaliyeed waa nolosha meesha ka bilaabato waxyaabaha moogtahay nolosha dhabta taabanaya ee caafimaadkeena taabanaya ee nafaqadeena taabanaya taasa nolosha aasaasay tahay wasiir dawlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Daahir Cabdi ayaa kula dardaarmay iskaashatooyinka inay ka shaqeeyaan horumarka dalka hawlbadan ayaa noo taalla oo ah dhammaanteeda wadajir inaan wax u qabno waddankan haddaan rabno inaan horumar gaarsiino in dhaqaalaheena isku filnaado waa inaan anagoo dhan gacmaha isqabsana oo wax soo saarka waddanka aan aaminna gudoomiyaha iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee ODIS Cadceed Cismaan Shoori ayaa ku goobaabiyay iskaashatooyinka inay midoobaan ayna gacmaha isqabsadaan waxaan u dardaarmaynaa qof kastaaba inuu tago asagoo ah iskaashato aaminsan iskaashato inuu tago Muuse Cismaan Abtow telefishinka qaranka Soomaaliyeed Muqdisho.